Ruwaayadaha qaar ee kubadda cagta la xiriira qaarkood looma helin fasiraad, inkastoo kuwo kalena ay adkaateen la fasiro amaba xaqiiqadooda la caddeeyo. Waxaa sidoo kale jira dhacdooyin badan oo ilaa iyo hadda wax badan la iska weydiiyo. Waxaynu warbixintan idinkugu soo gudbin doonaa wixii ku dhacay Luis de Lima Ronaldo, ninkii reer Brazil habeenkii fainalka koobkii adduunka 1989-kii dhimashadii uu ku dhawaaday ballantii ay kaga baxday gabadhii uu calmaday ee gaarsiisay in kubadda cagta uu naco, iyo qisada ilaa iyo hadda aan loo helin fasiraad ee dhacday habeenkii ay koobka adduunka ku guuleysteen xulka qaranka dalka Faransiiska. Inta aanan muuqaalka gudagelin, haddii channelkeenna Shaaviin Hotube uu kuga cusub yahay, fadlan subscribe saar oo nagu soo biir. Riixna gambaleelka digniinta si durbaba ay kuu soo gaaraan xogaha xiisaha leh oo aan maalin walba halkan soo gelino. Like saar muuqaalkan si muuqaalka uu saaxiibo badan u gaaro, una sheer garay asxaabtaada. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay daawashada warbixintan. Marka dib loogu laabto kubadda cagta sanadii 1989-kii, waxaa kaliya aad loo xasuustaa ilaa iyo haatan barnaamijkii koobkii adduunka oo ay is wajaheen xulalka kubadda cagta caalamka awoodda ku leh ee Brazil iyo degmada Faransiiska. Kulan kubadeed oo ilaa iyo hadda su'aalo la iska weydiiyo dhacdooyinkii hareeyay iyo sida wax ka duwan waxyaabihii la filayay loogu dhex arkay xindaabka cagaaran amaba gudaha garoonka dhaca waddanka Faransiiska. Luis de Lima Ronaldo oo ahaa xidigii ugu wanaagsanaa kubadda cagta xilligaasi wuxuu hoggaaminayay weerarka xulka qaranka dalka Brazil, waxaana looga fadhiyay inuu gacanta u geliyo xulka jaalayaasha koobkii adduunka kaa oo lagu qabanayo waddanka Faransiiska xilli kama dambeystan ay koobka ku wajaheen martigeliyaasha tartankan. Kulan ahaan wax walba ayaa ahaa sidii loogu talagalay. Habeenkii 12-aad ee bisha Juulaay sanadii 1998-dii, ciyaartii ka dhacday garoonka weyn ee dhaca magaalada Paris ee caasimadda u ah Faransiiska, waxaa iska hor imaanayay xulalka Brazil oo tartankan difaacanayay kuna xisaabtamayay weeraryahankoodii Luis de Lima Ronaldo iyo Faransiiska oo tartanka iyagu martigeliyaasha ahaa. Waxaana xulka lagu naynaa Les Bleus France ay ku xisaabtamayeen lafahaantooda haliyo waaweyn sida Zinedine Zidane, Didier Deschamps iyo magacyo kale. Kulanka oo dhan waxaa hareeyay magaca Ronaldo ka hor taabashadiisii ugu horreysay ciyaarta, waxaana isha lagu hayay ficilka wiilka 22-jirka ah ee Brazil ka tirsan sanad ka horna hantay abaalmarinta xiddiga ugu wanaagsan dunida. Isagu waa Luis de Lima Ronaldo. Bilowga ciyaartaba waxaa dhacay lama filaan iyo wax ka duwan wixii lagu taamiyey. Xulka jaalayaasha Brazil ayaa ku jiray xaaladoodii ugu xumayd, waxaana ay sababtu ahayd caajiska de Lima Ronaldo oo ahaa laabkii ugu miisaanka cuslaa kubadda cagta waqtigaasi, waxaana uu beelay xamaasadda bilowga ciyaartaba. Xulka deeqyada Faransiiska ayay taasi aad u farxad gelinaysay, waxaana ay ciyaartu qabsatay waddadii ay rabeen. Xilli xulka lagu naynaaso Selecao ay la kulmeen khasaare 3 gool iyo eber ah, taa oo keentay su'aalo badan la iska weydiiyo qaabkii uu ciyaaray Luis de Lima Ronaldo. Haddaba maxaa ku dhacay habeenkaasi Ronaldo? Xasuusin fadlan, haddii aad daawanayso muuqaalkan, fadlan like saar adigoo aad u mahadsan. Taasi channelka ayay aad muhiim ugu tahay, fadlan inagu caawi inaad like saarto. Aynu sii gudagalno muuqaalkeenna iyo soo gudbinta xogtan cajiibka ah. Dadka qaar ayaa dood ka keenay mustawaha Ronaldo habeenkii koobkii adduunka weliba si caadiga ka baxsan ka hor inta aysan wargeysyada waaweyn ee adduunka ay ka hadla kubadda cagta fasirin. Riwaayado badan oo tilmaamayay musiibadii habeenkaasi ku dhacday de Lima Ronaldo waxa uu noqon lahaa mid dahabi ah, balse wax walba ayaa ku bilowday qaylada dambeedkii bidixeed ee reer Brazil Roberto Carlos markii uu ka soo baxay qolka ay isla deganaayeen isaga iyo de Lima Ronaldo ka hor habeenkii fainalkii koobkii adduunka ee sanadii 1989-kii. Roberto Carlos ayaa si degdeg ah kaalmo weydiisanaya saaxiibkiisa Edmond, isagoo ku qeylinaya Edmond, Ronaldo waa u dhimanayaa, fadlan i caawi. Xilli Edmond isaguna uu ka hadlay wixii habeenkaasi dhacay isagoo leh, waxaan ku soo kacay qeylada Roberto Carlos, waxaana aaday Ronaldo uu ku jiray xaalad aad u xumayd, ma uusan neefsan karin, waxa uu isku dayayay inuu neefsado laakiin ma aysan u suuragelinin. Kama suulin xaaladda ilaa uu Ronaldo ku dhawaaday inuu laqo carabkiisa, balse innaga ayaa taasi ka hor istaagnay oo diinay inuu taasi sameeyo. Intaa kadib dhaqaatiirta ayaa iskeenay goobta, waxaanay ula carareen isbitaalka.
qorshaha xulka Brazil wuxuu ahaa sida warbixinta lagu sheegay inuu san ciyaaran kulanka bardhamadku waa koobka adduunka ee waqtigaasi balse waxa dhacay go'aan adag macallinkii hoggaaminaya Brazil ee Mario Sagallo ma uusan diiwaan gelin magaca Ronaldo laakiin wax walba ayaa isbedelay bilowga ciyaarta Mario Sagallo oo ahaa hoggaamiyihii Brazil waxa uu ka yiri wixii habeenkaasi dhacay isaguna 45 daqiiqo ciyaarta ka hor waxa ii yimid Ronaldo isagoo ay ka muuqato xamaasad badan waxaana uu igu yiri dhaqaatiirtu waxay ii sheegay inaan caafimaad qabo dhammaan baarista sheebaarku waa negative waxaan doonayaa inaan ciyaaro kulanka intaasi kadib waan aqbalay dalabkiisa haddaba waxaa jirta laba sir oo la sheegay inay ka dambeysay habeenkii xumaa ee De Lima Ronaldo finalkii koobkii adduunka oo ay xulka Brazil wajaheen xulka deeqyada Faransiiska tan koowaad waxa ay tahay in Ronaldo uu ciyaaray isagoo xanuunsan weliba kulan muhiim ah tan kale waxaa lagu sheegay inay sheekadu la xiriirto shirkadda qalabka sports ka sameysay Nike taa oo maalgelinaysa xidiga iyo xulkaba isla markaana ay ku qasbeen Brazilianku inay ciyaarsiiyaan xidigan muhiimka ah dhacdada labaad ayaa lagu sheegay inay la xiriirto cilaaqadiisii jaceyl ka hor 12 maalin koobka adduunka waxaa khilaaf uu soo kala dhex galay isaga iyo gacalaysadiisa Susana saaxiibada Luis De Lima Ronaldo ayaa sameysatay saaxiib qarsoodi ah markii uu kaga shakiyana waxay u sheegtay in isagu uu ka mashquulay sidaa darteed ay isfahmeen iyada iyo saxafi ciyaaraha tibiya arintaas ayaa dhacday intii isugu diyaarinayeen koobka adduunka finalkiisa isagoo aan ku jirin xaaladiisa wanaagsan waliba uu qalbi jab ka muuqanayo hadaba daawade warbixintan ayaa ka turjumaysay dhacdadii la yaabka lahayd ee qabsatay Luis De Lima Ronaldo habeenkii finalka koobka adduunka ee sanadii 1998 isagoo ku jira heerkiisa ugu wanaagsan weliba loo saadaalinayay in koobkaasi uu gacan gelin lahaa Brazil ayaa wax walba isbedeleen waxaana uu kulankaasi ciyaaray isagoo ah kan ugu liita ee dhammaan xidigaha garoonka ku jira haddii ay warbixintan ku xiiso gelisay fadlan subscribe saar oo nagu soo biir riixna gambaleelka digniinta si durbaba ay ku soo gaaraan xogaha qarsoon